لن أوحيسي دادكاس نافذي عنايا أما أن سيرسكو دي سينين إف يا خلال والسكو عذابي عذاب مشون كمودانينا وحالكاس قالوا نوا مشي جنكو تغيسا وآي دادكاس أوغو نحاريستان عذاب ويا مسلم كبايا أوغو ونكسن نحاريستا هذين صومالين لان هينا dadka noocaas ma ba qiimeeyno dawday hadda barbarkayga waxa fadhiya afayeenka xisbiga mucaaradka u cid maxamed cali bilal ee afayeenka waxaan wax ka weydiin doonaa dhalinyaro maanta maqalka naafada ka oo markaas ee hortagay golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina border stay ee dhalinyaradaasna waxay ka cabanayaan miisaaniyad sanadeedka 2023 ka way sheegeen inaani waxba ugu jirin afayeen ugu horeen ku soo dhawow telefishinka CBA بلن يرادا سي مانتان مقال كنا فضاكا هرتقي بارلمان سيد وارتان كاسباني دو مقال كنا فضاكا مانتان مدهرادي سي وارن آدي آد لوغان لحا وايو بنادن نمدو كمي چرتو دادكو بنادن وفما ميل بولنا فكي هاي من اللوهو كي هاي من مدحو كي هاي من لوغو كي هاي مكاو واباهية ودادك باهية دادكاو نوائن لسكا إلاليا وآدي آد لو إلاليا meelka soo diina la joogana waa dadka ugu qiimo badan sida loo qiimeeyo ama shirkadda loo sameeyaa ugu fiican yahay waayo iyagu baahiyo gaar ah leeyihiin qofka baahiyo gaar ah lana waa in wixii uu doonayo miisaaniyadda loogu daro wax ka cabanayeen in miisaaniyadda laga reebay marka miisaaniyadda in loogu daro baahiyo gaarka ah waayo waa bulshada dadka mid ah oo aad iyo aad hadda u faro badan midkii hore wax laga yatiroodina yarada hadda way aad u bateen kaw aad buu fiicanta in dib loogu noqdo miisaaniyadda ay ka cabanayaan oo dawladdu waajib baa ka saaran in ay dadkaas baahiyahooda ay ugu daraan wixii miisaaniyadda xaq u leeyihiin inta badan ee dadka naafada ah ee reer Soomaaliland waxay sheegeen inaanay markaas xaq ay lahayn inaanay dawladda ka helin inta badanna waxay raadaan xayn duruufaha aasaasiga ah oo xaq oo saabarantii nahaysta balarintaas sida sidoo aragtay bal ka warran Soomaaliland maxay ku qabaan dadka naafada wallahi wal dadka leen ugu cadaabaya dulmi nin lan oo wixii si dadkaas naafadii cunaya ama aan sirisku dhisinayn if ya khalal wal isku cadaabaya cadaab mashal ku mudanayna waa halkaas gaaladu waa meesha jannada ku tageysa waayo dadkaas ay ugu naxariistaan adaw ya muslimka ba yaa ugu wanaagsan naxariista hadii Soomaalina laan lahayna dadka noocaas ma ba qiimeeyno waxay ku lacdeen weeye waa in la qiimeeyaa waxa arkaysan nin naafa ah ama cagaa ka ah oo xitaan luhleelkii lagu talagelin loo sameeynin meeshu ka soo kordhi lahaa ama baaskiilka loo soo marin lahaa guryaha looguma sameeyin xafiisyada dowladda looma sameeyin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin guud ahaanba dadka naafada ah in loo sameeyo meeshay mari lahaayeen musqulo gooni u ah iyaga oo aan dadka gelgelin oo iyagu gooni u leeyihiin waxay u baahan yihiin meel cuntada xitaa lagu kariyo inay loo sameeyo kijooyin u gaara marka waxa weeye waa in dadka aan iska ilaalinna dadka aan lagu cadaabin xil baan ka saaran dadkan xil baa ka saaran dowladdana xilka ugu weyn baa ka saaran ilaa iyaga xil u haya xisbi mucaaradada afayeen u tahay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee 3 November waxay soo saareen min markaasii kulanka kala duwan oo ay yeesheen waxay ku soo saareen markaasii qodobada kala duwan dabcan waxa kamid ahayd inaydan madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi aydan 3 November ka wixii ka dambeeyay aydan aqoonsanayn 3 November intii ka dambeysay wadanku waa sidiisi wax isbedelo muuqda dadkii lagu maarko idinku 3 November ka aad lahaydeen hal la gaaro bal maxaa iska bedelay baa la oran karaa samowqifkiini ahaa in inaydan madaxweynaha Musabbiix Cabdi aydan aqoonsanayn ilaa inta uu doorasho ka qabanayo miya soo dabcaysan bay dadku leeyihiin xisbiyada mucaaradka Soomaaliland bulshada u cadeey maya ma soo dabcayno oo halka yagii aqoonsiga lagu sheegayana demaha aqoonsi meel kale ka yimaada dadku ka yimaada dadku hadii aan xisbiyadu is aqoonsan marka xisbigu helo doorashada Soomaaliyeed xisbiyada kale ha aqoonsadeen Soomaa yiraahdo ha wiiyo la yaaba hadii xisb waxa weeye xisbiyadu dad bay wakiil ka yihiin dad bulshada wakiil ka yihiin bulshadii hadii wixii u codeeyay ku aqoonsan waayo inay ku diidan bulshadii qahaaf ku diido wala majority ku diido dee waa madaxweynaha iska hay kaliya macna sameyn mas
دافين مركز مدحونا وكيه من نار وحوية داد كان يهي وكيل كيهين معارسكو داد ما وعوديين وكيل كيهين وعودي يعود كسي بقول كيبا انتو بدن لو ما حسبي واحد ستسمون سحسب معارسكي وقادين كالسونية لقال النقضو دوا مشكلة واسكت تاقن هاي المعنوين ماسي سميسو وحسوب حيو ورشيقي ين حسبيقا وعدي بهابين لغو سمين دونو هدي اي تاي مركز سي حقه قاندا بلار انت سيدم حاكي تلا يحسوا لما ما كانوا قفصوا شروينيس كبعد هو سمع استاذ هبين قصب دب هبين يحول بالدولة ما يحدا قد شيء دكمة شيء ما كانوا دول سلقو قوليستو وقت جيد لقفتو أم با السمين كانوا حكت به واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامع كوش بسيط waxaan ku shubtay xil mafran 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa